بسم الله الرحمن الرحيم وحان رنتلي ما أنت بسوغن نهي إله يفلق إيسا مغالا عمارة قبل كبدو مغالوني ك فوضن وإي خواريتو كجوغان كميدا مغالا دان عيدا كو لين عيب ضم بيك السوغلين وحان رنتلي نمك خواريشتها وصنوات كبدن جوغان وإي كبحين وحان دقن نهي وحان دجوغنا قرغي أمير ذي ee deganaayeen oo guriga geedaha badan ee waxaan qalabkii ka tageen iyo sariirahoodii iyo dhulkii ay jiifeen baan jiifnaa sidaasay fulay u yihiin waxaan rabnaa inaan sida taliyuhuba sheegay howlgalkani wuxuu soo bilowday 14 kahor wuuna sii soconayaa waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo hooyooyinkii arigooda ku tabarucayay kuwii raashinka gaalkacyay ka keenayay iyo cadaadihii meelaha kale culimmadii nala shaqaysay dadkii shuhadada ahaa inuu sadhiiggoodii meel cillaa ku dhimanay in natiijo wax ku ool ah laga gaaray cadowgiina uu dhabarka jeediyey laguna sii socon doono waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda soomaaliya federaalka madaxdeeda iyo taliyaashoodaba waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo madaxweynaha galmudug iyo dowladda galmudug iyo shacabka reer galmudugba waxaan leenahay haddii la iskaashado waxaan gaaraynaa inaan ka guulaysano cadow mid mid nooga adag, cadow mid mid noo soo wacaya, cadowna baadaya, cadowna dullaysanaya ayaan ka haddaan iskaashanno aan awoodnaa. Iskaashigiina wuxuu dhalay in dhufaysyo badan laga saaray. Marka waxaan leenahay waa intaasoo looga sii dhowaado dadka camaaro degan, kuwa caad degan, kuwa jowla degan, kuwa xareereere degan, hays diyaariyaan, kuwa ceelbuur degan, kuwa galhareeri degan, kuwa ceeldheer degan iyo masagawaay, dhammaan ha lays wada diyaariyo. Cadowgii waa dhabar ku jeediyey, qolo walbaana meeshay joogto ha ka reebato. Waxay gaareen inay qoryaha biyo ku gataan oo qorigan hoo biyaysi. Waxay gaareen inay neef inay $100 siistaan, inay $50 siistaan. waxaan leenahay qolo walbaaba meeshay joogto waa dad kun ka yare. Nin walbaaba meeshuu joogo ha ka goosto waxa uu awoodo. waxaanan u mahad celinaynaa dadkana soo wacaya oo gudaha naga soo wacaya ee dhahaya diyaar baan nahay na soo gaara ama halkeenaan uga bilaabaynaa oo anagu aan celcelinayno. waxay fasaxan yihiin inay cadowga dabar goostaan. waxaan leenahay intaa soo fakatayna waa soo dhaweynay, maxaabiis badanna waa laga qabtay, dhammaantoodna waxa weeye khawaarijtu waxay ku dambayn doonaan gacanta ciidanka qalabka sida. waana la leyn doonaa, waana la eri doonaa, dalkaana waa laga xorayn doonaa. waxaan waa wax isku xiran oo hal urura, hal maamul goboleed keliya uma yaallaan, hal deegaan keliya uma taallo, mudug keliya uma taallo, dadka soomaaliyeed oo dhan bayna u taallaa, dagaaladuna meelo badan bay uga socdaan. nimankaasina reer camaarana waa u mahad celinaynaa sida wanaagsan ay noo soo dhaweeyeen. odayaashoodii iyo maamulkooda waa la kulannay, wayna ku farxeen runtii ciidamada inay yimaadeen, sida deegaamada kale bay ugu farxeen. horeyna waa loo soconayaa ciidanku, hadda waa dhaqaaqay, hor uu socdaa. marka الحمد لله وثناء الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أنت بشي قدام بيسي واحد وصور ريسي قل بادية وانت ماشي عاد وصور ريسو وريسي يا غارسة وان كل حجرة وعمارة قدهير عانو ستة وقف سنة عمارة شلق قلب وعن ما انت اسكو في ديني camaaro dhammaanteed maanta ayaan isku fidinay. ciidamada xooggiisii waxay usii gudbeen caad. qorshahayga waxaa weeye wareysiga labaad oo iga qaada haddii ilaahay yiraahdo inaad iga qaado xaradheer biidnillaahi alkariim. waxaan ogahay ummadda soomaaliyeed inay ku taamayso, ku farxayso markaan ereyga xaradheere soo qaado, sababtoo waxay u arkahayaan in cadowgu uu soo ciribtirmaayo ama laga guulaystay. ummadda soomaaliyeed ha ku farxdo, shacabka soomaaliyeed ha ku farxeen, cadowga ummadda soomaaliyeed dhibayna ha ka naxo. waxaan ku wajahanahay xaradheere biidnillaahi alkariim, waana tegaynaa insha allaahu. wareysiga labaadna halkaasaad nooga qaadaysaa. waxaan mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo iyo ammaan iyo bogaadin usoo jeedinayaa ciidamada geesiyaasha ah oo usoo dhabar adeegay, boorka usoo jiifay, godka ugu soo jiifay, usoo gaajooday, u dhintay, u dhaawacmay wadankooda inay xoreeyaan.
waxaan qorsheeyey si qorshaha u fulo xaradheere in cadowga meel walba laga soo galo. Waxaa looga soo wajahan yahay shabeellada dhexe, waxaa looga soo wajahan yahay Hiiraan, waxaa dagaal uga socdaan gobolka Bakool iyo Bay intaba. Ummadda Soomaaliyeed hal mar bay waxay isla baraarugtay ku baraarugtay guushii halkan ka dhacday, meel walba inay ka dhacday insha allahu wayna ka dhacaysaa. Waa mahadsantiin, asalaamu calaykum waraxmatullah. Guul baan idin rajaynayaa meel walba oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sidaaba iyo shacabkooda isku duubanba, guul baan idin rajaynayaa haddii ilaahay yiraahdo. Waxaan aada mar walba u bogaadinhayaa shacabkii aana ka samraynaya Soomaaliyeed ee warbixintana siinahayay, nahor qaadahayay, jiradkana tusahayay, ta'kulada nala daba joogay, oodkaca iyo caanaha iyo raashinka nala daba jooga, aada baan ugu mahadcelinaa meel walba. Waxaana iloobi karin shacabka wasil, waxaase hadda ka siiba darayba oo ka sacab badnaa oo ka soo dhoweyn badnaa shacabka Amaaro. Amaaro, aada baan ugu faraxsanahay siday noo soo dhoweeyeen. ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa maamulka galmudug ayaa maanta gulo waaweyn ka soo hoyay gulufka xoreynta koonfurta gobolka mudug oo maalmihii dambaba ciidamada ay wadeen. Waxaa maalintii 18-aad howlgalka si toos uga socda koonfurta gobolka mudug. ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa galmudug ayaa saaki gudaha u galay saldhigga ugu weynaa ururka Al-Shabaab ku lahaayeen meel u dhow deegaanka Qeecad, halkaa oo shalay ay duqeymo ka geysteen diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka. ciidamada halkaa tiga ayaa gacanta ku dhiga hub iyo agab kale oo Al-Shabaab ay kaga tageen difaacyada ay baneeyeen. waxayna xogaha aan helnay ay sheegayaan shabaabkii ka baxay Qeecad ay gaareen deegaanka Hiil Xeesey oo u dhaxaysa magaalooyinka Camaare iyo Caad. dhanka kale, ciidanka Huwanta ayaa galabtii la wareegay gacan ku haynta magaalada Camaara oo ah goob istaraatiiji ah kadib markii ciidamada Al-Shabaab ay isaga baxeen halka. saraakiisha hoggaaminaysa ciidamada dowladda ayaa fagaare kula hadlay shacabka magaalada Camaara, iyagoona ku booriyay inay la shaqeeyaan ciidamada dowladda kalena shaqeeyaan fududeynta howlgalka ciidamada ay ku wadaan in deegaanka kale ay ku qabsadaan. sidoo kale, ciidamada dowladda ayaa magaalada Camaara ku qabtay nin ka tirsan Al-Shabaab, gaar ahaan xafiiska dacwada. ninkan ayaa wata gaari kana yimid magaalada Harardheere. qabashada Camaara iyo saldhigga Qeecad ayaa ka dhigay in jab weyn loo geysto Al-Shabaab oo muddooyin ka badan 10 sano haysta deegaanka ka tirsan koonfurta gobolka mudug. saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya howlgalkaas hoggaaminaysa iyo kuwa galmudug ayaa sheegay inay si wadi doonaan howlgalladooda ay ku doonayaan in deegaano badan oo koonfurta gobolka mudug ay ku soo qaban. waxaa ku yidhnay furmaha hore, laakiin maanta waxay tahay iideenni rasmiga ahayd. maanta wey waxay ciidanku ku iidayaan 20 beri dhufeysyadii khawaarijtu ay ku jireen oo saakee cagta la soo mariyey. 4 dhufeys ugu yaraan oo eeryadan ay uga jireen oo midba mar laga saarayay, kii u dambeeyey saaka ayaa laga nadiifiyey. waxaan rabaa ciidamada qaranka ee isugu jira xoogga dalka Soomaaliyeed si guud oo darab ay ku jirto 20-aad gorgor, ciidanka masuulsooma jeesiyaasha nabsugida niisa, ciidanka deegaanka ee darab tuu, iyo ciidamada iyaad sida aadka ah maaragta u tababaran daraawiishta iyo ciidanka mariiniska iyo kulli looma kala harin. runtii waxaa sharaf weyn ah in ciidamadu ay muujiyeen muddadii bil iyo xoogaag ahaa ee halkan lagu jiray dulqaad, isku sabir, amar qaadasho, ku sugnaansho meeshii maaragtay loogu talagalay. arrintaasina waxay keenaysay aan ogeyn
إنه كان يسب بوشان نماك الشباب كخواريج اللي يرادوا وحي اللي يرادان عيدن كدولدو مركي ميل سوق قلان أفر الله تسع كدب والله بنا يعني مركي هل كان أوفر يسن ما أنت وذار كيسين ميدت كودي بختي سوري قف شهيدي ما بورب بختي إنه سشهيد هين وبختي أيهين ما أنت أركودي عنكو أرقنا الحرويك وريها سي قدادين قلب ككلو اي كتغينو اسقار سينتي راشين كودي طبتي بانتا هاي وح الله لي وحي اي قعنتك هاي انا نواد دادي انا فرح هذين وحيد انت لو يان انتي كنت نين قري سي قادم وهي وكعر انو سماشي كي سينمكو هاي قدمكو هاي والو قاد وحاربنا اينا اما نوع اذا ماذا قلب كسله نوع كستوي يهين هل كان كاول قلي سيجارة تريها رنتي عيدا كلوكتا ونين وضيا و هل كان جوغي بشي لا صودا في هل كان كسوغنا السوغو هجامينا يو بريشة كان عيدا سيكال دوان جنرال البيحي و رنتي نين وضيا دلقات بدنها دلقات كي سنة واحد بدن لوحة اللي جاي هذه آد ما نقوم هاد علينا إنا جنرال كصعب هلسي الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر هذا هو عجبه هذا هو عجبه هذا دولة الصومالية هنرادو إذا قعدت هنرادو إذا ما قيبوك هنرادو هذا هو عجبه عجبه هذا هو عجبه إذا كعقول إيش ما شاء الله وحن مركز رواه سيدو كلا أنما الحويني يجيب يصوح عي الحوين أحمد عبد كارية رنتي هم باليضة هنا ننسو قد بيو أفكي سانو كوهالليه أفكار دولة قبل مدوك دولة قبلات قبل مدوك فهل ليا قوله هذا وزير هذا ما شعب كذا به وحرمنا وهم بليين يا عيدا كجوشة ما أنت كنت الله بصدين وحرمنا سيد تليوش يا غي إن الله يحرمنا دبر كجديان الله يعل دار دول كقبل مدوك كاستان يدول كصومالي كاستان إن لا دبجوا له نبغى كاس خواريش وحرمنا هنا فرين ودرنا خواريش ماشان جنة مطال ماشان عذاب بيالا ماشان ويلاشاس توتها لبسن ايا يالا ماشان قريها بيكا امكا يالا جنة مساجد على غير هادية جنة والد كبار الله نقضى على غير هادية جنة دلكو دعا الله نقضى على غير هادية هل كان جنة مطال ماشان عذاب كاسا يالا قرون كعرتين بيالا اوسو دوانين داد كان داد اوسو دوان كرتان او اقوميسن كرتان ماهن ويلاشا لسو مرين هبابيي فرينتا نودر انه حيتا فرصت بها هي ستين غاري كم اذا واكسوا في الحدين ولا